dadka qaar macnaa waxa wax lagu baray wallahi wareerna lagu baray habartiisa ilaa habeenka 4 saac ay saacataa aniga wiilkay rafaada ku soo kariyo maanta maxal leh inta aan magalay ya gashano isla markaa wasiir aad halkan aan taagannahay waa isgoyska Zoobe ee ay ku taalo wasaaradda waxbarashada halkan waxaa fanaan fax ku dhigaya arday loo diiday in imtixaanaadka ay galeen wasaaradda waxbarashada ayaa waxay u direen faaq ah in ay galaan imtixaanaadka dhalinyarada kala duwan ee ardayda ah iyo sidoo kale waalidiinta ayaa siyaabo kala duwan u eedeeyay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ardaydani ayaa muddo 3 maalin ah wax imtixaan aan gelin iyadoo isu socodka gaadiidka gabi ahaanba ay xirteen wadada ilaa waxaa la meesha waxay maana saaka imaanay ilaa meesha wadhu xirnaaneysa ilaa wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo waxaa la madaxweynaha ilaa in la hadlayaan oo waxaa la kaararkeena siinayaan oo imtixaankeena u furayaan waa meesha waxnaanaysa wax la shaqeynayo iyo wax la qabanayo ma jirto waxbarashadeenii aan muddo 12 sano soo wadnay waxaa hal maalin waxaa la baxay waa kaararkii magalaysay waxay nagu diiday ilaa wasiirka waxbarashada iyo xaaladda madaxweynaha oo dalka uu saray ilaa in la hadlayo anagana dhahayaan wixiin waa kana ee xalaa ku gala mana ka yeelayno mana aqbalayno ilaa waxa la xaqay meel lagu soo saarayaan ilaa wadan saani waxnaanaysa abduqaadir waa kuwa qaarnaa saaxiibaan nahay waa kul soo shaqeyn addeemadaadi waxay ku jiraan moobilkayga haddaan tusayaa xisbigiina aan la shaqaynayo adiga madaxweynaha haddana waaqibi ka soo horjeedaa waxaa idin leeyahay ilmahan waxbarashadooda awood ilaah kuu siiyay 40 qofood waay iskoolka iyo maamulka soo xir kulligooda xir adigna ilmahan hadda fadhiisi imtixaanka haddaa fadhiisi weyso waa lagu casilaya waa ka keensan magacayga waa shuuriya cabdulle waxaan maanta u taaganahay saddex bir waxaan u taaganahay wasaaradda waxbarashada hortaydan taaganahay xaquuq u leenahay dalka xaquuq ku leenahay xaquuqdeena ma haysano muddo saddex bir waa taaganahay wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaa wasiirka inuu noogu maado meeshaan waxaan rabnaa dareenkeena inuu weydiiyo inuu wax naga qabto isbuuc waan na Facebook xigeen imtixaanka inuu dhaafina rajayna insha Allah waa tahay macallimiintiina iyo iskuulkiina markii aad weydiiseen maadaama dhikaarada ayaga ay bixiyaan dhankooda maxay idinku ku jawaabeen maba ogeyn baan anaka maalintii imtixaankan galayna sabtiga iskoolkaan imaanay waxaan sugayna bas inayna qaadaan qolada qaar waxaa lahay waa iskoolka taga meeshaas taga imtixaanka xagga gelisiina anakana waa iskoolka oo waxirnaaba maamul lama arkin macalin lama arkin waa tahay muddo saddex beriyo imtixaanaad ku socdaa ilaa iyo hadda wax mas-uul dowlad oo idinla hadlay maya maya waraaqadeena oo keeneen magacyadeena qoreen waa ilaa darta wax jawaabna maalin waa tahay wasaaradda waxbarashada maxaa baaq u direysaa wasaaradda waxbarashada waxaan baaq u direynaa ilaa xuquuqdeena kaleen wadada inay noo xirnaaneyso meelna ka tegeen saddex beri shan beri arbacadoo dhammaana ilaa arbacad waa taagnaanina waxaan u sheegaa ardaydan oo lagu soo bixiyey masgado ilaa muqaayado lagu soo bixiyey dhar waxbarashadooda ooyin matuuri karin laakiin khiiro ayaysan kuna khiiro wasiirka waxbarashada waxaan u sheegaa wuxuu yidhi lacag la'aana jirto dha lacag la'aana wax lagu barnaa u dhahay ma jirto filim waay ummadda in lacag laga qaato oo asiga daagaashis oo marsado ma soconaystaas ilmahan hooyadood wallahi cajiin ay u wareejinaysaa aa wax lagu soo baray dadka qaar deena macnaa wax lagu baray dadka qaar macnaha waxa wax lagu baray wallahi ay wareerina wax lagu baray habartiisa ilaa habeenka 4 saac ay saacataa aniga wiilkay rafaada ku soo kariyo maanta maxaa la dhahay inta aan magalay yaa gashano isla markaa wasiir adinka yaa gashano taa isla canshuura bixina shalom ee darad canshuuraan laga qaado guriga ah $60 ani muwaadin miihi miya ilmahay muwaadin maaha miya haddaan waddan kale wasiir noo sheeg annaga waa bixinaya noo sheeg wasiirka maxaa dhahdeen wasiirka maxaa dhahdeen ardayda kale la siiyaa wallaahi imtixaanka ku jiraan damir oo wasiirka ma lahan aniga meesha taana in imtixaanka ku jiraan maxaa wax mubuxshe ilaa shalay ilaa maadan hallona waxna manoo qabulooyin wax inaa noo qabtaa rabnaa annaga wasiirka inaa wax noo qabtaa rabnaa Maryan Cali Nuur Maariza CBA TV Muqdisho laabkeeshii isba taasi oo ah goob ugu diyaar ah in maamul adeegyada kala duwan loo qabto jir qurxinta ayaa soo gaadha laabkeeshii isba.